munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Muxammed ahaa nabadgelyo iyo naxariis korkiisaha taa ayaa waxaa lagu qabtay Copenhagen ee caasimadda dalkaasi Denmark. Faisal Karate ayaa warkaalkaasi nooga soo diray. lagu jiro bishii Rabiicul Awwal oo ah bishii nabigeena Muxammed uu ifka yimid nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam. aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in xafladii ay noo suuro gashay culammadeenna fadliga badan khayr badan allah siiyo inay daraadood iyo ajrigood oo ayna garab taagan yihiin daraaddeed ay noogu suuro gashay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caalamka dhan inay sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad xafladda nabiga looga soo dhaweeyey. qofna arkay diinta naftaada u hur, maalkaaga u hur, caruurtaada bar, nebi Muxammed meesha lagu sheegayo tag si aad u heshid almaru maca man axaba yowma alqiyaama. horta nebigu waxaa loo qoray sida ay warinaa ilmo badan 500 shan boqol hooyaa loo qoray aadam laga soo bilaaba xawa aan le maagay ilaa aamina laga imaado kulligood wax fatuura lama isa kulmin. dadka gaalada ah ee muslimiinta ahayn in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan nabadgelyo, lagula dhaqmo naxariis la tuso, jacayl la tuso, la ilaaliyo xuquuqdooda, la ilaaliyo oo la khiyaameen. weliba dadka la nooshahay gaaladood la nooshahay way kasii xag jiraan. wax kaloo la bilaqayso umadda haddii laakiin iimaanka laga bilaqaysaa dhibtiraa ilaa rabbi ulaadayn iimaanka laga bilaqaysa oo anaga nagala bilaqaysan ilaa ulaadaadkeen ilaa kusha saddex shaksi oo aad qaali noogu ah ayay ahaayeen. maama saara u horeysay ramadaankii 18ka, maama timira ku xigto ramadaankii 19ka dhimatay, sheekh cabdiraxmaan baa ramadaankii ku xigo haddana 2020ka naga baxay. saddexdaa shaksiba culimmada waxaan ka codsanaynaa si gaara inay noogu duceeyaan, iyo shaksi kaloo axbaabta naga ku weyn, walaalkii ilaahay dirta abuwada jecelnahay ahaa, axbaabta culimmada iyo tabuuri ka mid ahaa sheekh yuusuf xaaji xasan. so allah tacaala teela uun sbo uun staata uun sluud uun bogsta oo allah sayli inay goosayli sadabisi allah tacaala sayta aadam oo vokinatu muxammed ba allah vilgala allah vilalb so aadam calayhi salaam han siya ya allah ya soo på tronens søjler, at der stod la ilaha illallah, der er en gud af Allah, Muhammad er Allahs sendebud. Alayhi salatu wassalam. Muhammad, ya shafi alayhi aman, nuri salam alayka. Faisal Karate, magaalada Copenhagen, waddanka Denmark.